إنا لله وإنا إليه راجعون مد كمد ciidamada booliska Soomaaliland ee ku sugan gobolka Awdal gaar ahaan kamid wardiyasha jaamacadda amniga magaalada Burma ayaa awo goor 6:00 magribnimo waxay rasaasi kaga dhacday mid kamid ardayda ku jira kulliyadda engineering oo lagu magacaabo Ibrahim Abdushakur Ibrahim oo ku jira sanadkii 2aad ee kulliyadaasi sida ay xaqiijiyeen maamulka jaamacadda Amood hadaba waxa la wadaagay ehelada qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkaasi taasi tiiraanyale maamulka gobolka Awdalka degmada Burma madax dhaqame kara oo dal taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal Allah uu naxariistay ardaygan isagu geeriyooday iyo waliba askariga rasaastu kaga dhacday ayaa waxa la sheegay inay ka soo jeedaan bariga gobolka Sanaag ugu horeena daba waxa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Aalin tiim baromayrka degmada Burma Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha jaamacadda Amood magaalada Burma Professor Saleeban Axmed Guuleed waxaana halkaas ka sheegeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qadar wa ma shaa fa'al ilaahay baa siduu doonayaa walaba goor maghribkiya waxaa nin askari ah xabad kaga dhacday Ibrahim Abdushakur Ibrahim waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samariyeen aan Allah inaga wada siiyo oo inaga wada baxay arday mustaqbalkiisu soo ifayaa buu ahaa sanadka 2aad engineer ku jira sidaa uu noo sheegay professorku waxaanu ka xunnahay shilka dhacay aad baan uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaan baa waanu ka taxsadeynaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabadu kaga dhacdayba labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag waxaanu leenahay dhammaantoodba ilaahay samir ahay naga siiyo shilkaas uduu dhacay biliiska gacanta ku haya askari biliisa buu ahaa baaritaan buu ku jiraa isagana kolley go'aankiisa biliiskeenu ka sugaynaa inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan diraynaa tacsi tiiraanye leh oo ku dhacday Ibrahim Abdushakur Ibrahim oo ahaa arday ku jiray jaamacadda Amood sanadkii 2aad qaybta engineeringka rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda waan ka xunnahay waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii qaraabadiisii ehelkiisii degmada Burma oo ay 5 sano ugu dambeeyay deganay jaamacadda Amood iyo qaraabadiisii gobolka iyo Soomaaliland baan ka tacsiyeynaynaa mar walba shilalku way dhacayaan inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun askarigii gacanta geysteena wuu xidhan yahay baaristiina way socotaa inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibrahim Abdushakur Ibrahim oo ahaa arday sanadka 2aad ee kulliyadda engineeringka jaamacadda Amood ardaygaas oo ay rasaas ka timid nin booliis ah ay gaadhay arrintiina booliiska ayaa gacanta ku haya oo baaritaankeedii ninkii shilka geystayna uu xidhan yahay booliiska ahaa ardaygana saas ku geeriyooday waan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan jaamacad ahaan iyo Soomaaliland ahaanba ardayga geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag aad iyo aad waan ka xunnahay ardayga iyagii buu ahaa inanka iyagii buu ahaa kagla dee qaranka u shaqeynayo booliis qaranka u shaqeynayo ahaa labadeeba waa bahdiin xaggana waa isku bahuun xaggana waa isku bahuun bay ahaayeen sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa annagoo ka xun tiiraanyeysan inankaas oo sanadka 2aad ahaa mustaqbal fiican runtii lahaa haddana ilaahay inama weydiiye ciduu qaadayo isagunba u taliyo ofiisihii baa u yimiday ofiisihii ilaahay oon horjoogsi lahayn ayaa u yimiday marka mar 2aad iyo mar 3aad annaga oo jaamacaddii matalayna madaxdii kale la socoto madaxdii qarankana aan halkan la joogiyo kuwa gobolkii iyo odayaashiiba ayaan tacsi weyn oo kashkiya laabta ka soo go'day ayaan u diraynaa geesooda qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa eheladii marxuumku ka baxay taasi tiiraanyale u diray waxaanay sheegeen in gacanta lagu hayo askarigii dilkaasi geystay ilaa haddana ay socoto baaris jicuun allah u naxariisto naxariistana allah siiyo eheladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samiryey baan allah ka siiyo jaamacaddii iyo ardaydii la kulliyadda ahaana sabiriyey baana laga siiyo dhammaanna dadka iyaga reer Awdal ee maanta halkan maamulkiisii iyo madaxdiisii dhaqankuba wada joogaan ku tiiraanyeysan ee ay naxdinta gaarka ku tahay in sabiriyey baana laga siiyo inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun
halkan waxa isugu nimidnay marxuum ka dhintay ibraahin cabdishakuur ibraahin ilaahay naxariis ha siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo walaalihiina ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha siiyo allah u naxariisto waxba sidii haddii la dhaho muxuu ku dhacay lama yidhaahdee maxay ku qabowdaa iyo maxay ku dawowdaa unbaa la yidhaahdaa marxuumkaa ninkii gacantu kaga dhacday wuu xidhan yahay waa buliis buliiskaana gacanta ku haya iyo xukuumadda iyadaa haddii la dhaahdo haysa waa siday ahaan jirtay dhammaan tarakadii iyo ehelkii uu ka tegey iyo jaamacadihii iyo dhammaan ummadda waxaan leenahay sabir iyo allah ka siiyo gaar ahaan waalidiintiisii iyo walaalihii iyo sabir iyo allah ka siiyo waxa isku kaaya keenay inteedaasina waad garanaysaano waxa weeye waa damqasho haddii gobolkana mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolada kale reer somaliland ku dhici lahayd inteedaas iskuma dhimaadeen Hussein, Hatayiga from Universal TV, Burma.